السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمانتين آضايان دي وضع السلامية مالكستا الدنيا الدافيد يا عالم كبكة شكتان إن شاء الله وتعالى سيدة عوانك سربا وكساركتين وحن دونيا إنينو مانتا كهضلنا تلابوينك اللي قاقبها هي إناد قبطو مركاد دوني سيناد وحقايبتا محفددو هديا دوني سيناد تلابوينك سوقاتو لسي سعو برنامجك إن شاء الله وتعالى. haddaynu haddaba si toos ah ugu gudagalno barnaamijkeena maanta tallaabada koowaad ee lagaaga baahayay markaad doonayso inaad wax qaybto inaad qabato waxa weeye xilligaad wax qaybayso inaad eegto laba xilli baa jira xilli ay maskaxdu nasatay oo diyaar u tahay inay hawl qabato iyo xilli maskaxdii daalantay oo diyaar u tahay inay nasato ka waran haddii xilligii ay maskaxdu doonayso inaad nasato aad tiraahdo wax baan qaybayaa ruhaanti aad bay kugu adkaanaysaa inaad wax qaybto balse xilligii maskaxdii nasatay diyaarna u tahay inay hawl qabato inay wax qaybto inay xifdido haddii aad wax qaybto xilliga aad iyo aad bay kugu fududaanaysaa wixii aad doonaysay inaad qaybto si fudud ayaanad qabanaysaa laba tusaale haddii aan kuu soo qabto xilligii maskaxdu daalanta waa xilliga duhurkii dee qof kasta uu garanaya duhurkii xilli wax la qaybi karo run ahaantii maaha haddaan tusaalaha xilligay maskaxdu nasatay kuu soo qabtana waa xilliga subaxii aad iyo aad bay u fududahay inaad wax qaybto hal shay oo aad istiraahdo subaxii qayb ruhaantii waynu wada garanaynaa si fudud ayaad shaygaa ku qabanaysaa markaa tallaabada koowaad waa intaas inaad wax qaybto xilligay maskaxdu diyaar u tahay inay wax qaybto sidoo kale inaad iska ilaaliso inaad wax qaybto xilligay maskaxdu daalantay tallaabadan aad iyo aad bay u muhiim tahay intaas ayaan kaga baxayaa tallaabada koowaad tallaabada labaad ee lagaaga baahayay markaad doonayso inaad wax qaybto inaad qabato waxa weeye inaad goobtaad wax ku qaybayso nidaamsan tahay inay goob ku habboon in wax lagu qaybo ay tahay dad badan ayaa run ahaantii u malaynaya inay tallaabadani tahay tallaabo yar oo iska fudud maaha tallaabo fudud run ahaantii waa tallaabo ka qayb qaadanaysa inaad wax qaybto inaad wixii aad qaybaysay si fudud u qabato goobtaad wax ku qaybayso waa inay nidaamsan tahay goob nidaamsan waa inay noqotaa goob ku habboon in waxaad ku qaybto waa inay noqotaa ka waran gogashaadii ama qolkii hurdada isku dhex daadsan haddii aad tiraahdo wax ku dhex qayb ma ku dhex qaybi kartaa dee waa maya ama aad caruur buuqsan aad dhex gasho dee wixii way kaa khalkhalinaya oo ma qaybi kartid balse haddii aad qol cidlaa oo nidaamsan caruur iyo waxyaabaha ka fogog oo meel dee nidaamsan wax lagu qaybi kara ay tahay haddii aad tagto wixii saacado kooban ayay maskaxdaadu ku qabanaysaa tallaabada labaadna waa intaas iska ilaali in meel buuqa iyo meelaan nidaam ahayn aad tiraahdo waxbaan ku dhex qaybayaa tallaabada saddexaad ee lagaaga baahayay inaad qabato markii aad doonayso inaad wax qaybto ama xifdido waxa weeye markaad wax qaybayso inaad ka horeysiiso bog qur'aan ah tasbiix 2 ragcadood aduu wax ka mid ahun cibaadaadka inaad qabato waayo cibaadaadkaas aad qabanayso waxay kaa saacidayaan wixii aad qaybaysay inay kuu fududaato bal ka waran waxaad qaybaysay cilmi maadi ah oo ku saabsan sayniska markiiba haddii aad bilowdo meeshii intaad soo gasho aad markiiba istiraahdo qayb waxaa ka yaro qurux badan inaad ka horeysiiso adigoo bog quraana yara akhriya xoogaa yaro tasbiixsada 2 salaadood oo ragcadood tukada 2 ragcadood baan ku leeyahay wixii aad qaybaysay ilaahay wuu kuu fududaynayaa si hawl yarna waad u qabanaysaa wixii mid kale ayaan kugula talinayaa waxaad akhrisataa ducadan markaad wax qaybayso ka hor ducadaas waxa weeye allahumma laa sahla illa ma jacaltahu sahlan anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla ducadan haddaan kuu micneeyo micnaheed waxa weeye ilaahayow ma jiraan wax fudud ilaa waxaad adigu fudayd ka dhigto mooyaane waxaad doonaysaanad fudayd ka dhigtaa ducadan waa duco aad iyo aad u muhiim ah markaad wax qaybaysana muhiim ayay ku tahay inaad akhrisato tallaabada saddexaadna waa intaas markaad wax qaybayso wax cibaadaadka ka mid ah ka horreysii ducadana akhriso intaanad wixii qaybin kadib wixii kuu fududaanayaa tallaabada afraad ee lagaa doonaya inaad qabato markaad doonayso inaad wax qabato tallaabadaasi waxa weeye run ahaantii tallaabo dhammaanteen dib inoo dhigtay tallaabo nafta raaxad dareensiinaysa haddii aanad ka hortagin
waxa weeye inaad isku taxallujo wixii aad qaybaysay isku taxalluji dib ha u dhigin ha odhan beri baan qaybayaa saadan baan qaybayaa xilli kalaan u dhiganayaa oo qaybayaa waxyaabahaas iyo hadalladaas waa hadallada nafta raaxada iyo nafiska dareensiinaya atacab bacda raaxa layidhi nafta raaxaha dareensiin ee marka hore atacab tus waxa daalka la dhaho tus kadib ayay raaxada dareemaysaa naftu waxaan uga gun leeyahay wixii waqtigiisii uu yaalay isla waqtigiisii ku qayb dib ha u dhigin haddii aad dib u dhigto adigana dib ayay kula sii dhigmaysaa tallaabadan run ahaantii aad iyo aad bay muhiim u tahay waa tallaabo dhammaantiin dib inoo wada rida haddaynan ka hortegin tallaabada afraadna waa intaas ayaan kaga baxayaa tallaabada shanaad uguna dambaysa lana doonayo markaad doonaysa inaad wax qaybto inaad qabato tallaabadani waxa weeye inaad wax qaybitaankaaga aanad ka badin 20 mirir saacadaha ku fadhiyin inaad wax qaybto run ahaantii maskaxdaada ayay u muhiim tahay haddii aad waqtigaad wax qaybayso aad iyo aad isugu badiso maskaxduna way daalaysaa waxay qaybtana way tuuraysaa oo ma qabanayso wixii kalaas tiraahdo qaybna ma qaybi kartid 20 mirir haddaad cirka u booto waa inaad wax qaybtaa ama in ka yar waa inaad wax qaybtaa si aad waxa aad qabatay maskaxdu si wanaagsan u qabato aanay maskaxdu tuurin ee maskaxdu si wanaagsan u xifdido 20 mirir ha isaga badin xilligaad wax qaybayso waayo maskaxdaada ayay dan u tahay dee waxaan waa maskax waxay u baahan tahay inay nasato naf baa ku jirta innaga naf baa nagu jirta nafta ay nagu jirta ayaa maskaxdana ku jirta naantii maskaxdu waa wax ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala una baahan marna inay shaqayso marna inay nasato marka ha ku badin waqtigii wax qaybayso hadda u fiirso tallaabadan aad iyo aad bay u muhiim tahay waqtigaad wax qaybayso ha isku badin tallaabada shanaadna waa intaas inaanad isku badin waqtigaad wax qaybayso hadday u badnaato wax kasta qayb waa inaad 20 mirir ku qaybtaa intaas ayuu ku idilyaa barnaamijkeena maanta ka hadlayay tallaabooyinka lagaaga baahayay inaad qabato markaad wax qaybayso haddii aad nagu cusub tahay YouTube-na naga daawanayso nagu soo biir si aad waxyaabo badan nooga faa'iido haddii aad Facebook page naga daawanayso la mid waa anigoo Maxamed Siciid Cali Maxamed Xikmaawi halkaad naga dhiganaysaan waa Kaskaab Media salaamullaahi calaykum